Cabdiqafaar Shukri Cabdullaahi waa shanjir ku xanuunsan xerada xagar dheer ee qaxootiga dhadhaab. Qoyskiisa oo haddan yar aanu awoodin inay dhakhtar geeyaan, waxaa loo sheegay inuu u baahan yahay qalliin madaxa ah oo ku kacaya lacag dhan $30,000. Iska daadaawo eh, qoyskan waxaa ku adag maaraynta 4 caruur oo ay dhaleen oo Cabdiqafaar ku jiro. Hooyadii Aamine Aadan Maxamed oo aad uga walaacsan xaaladda caafimaad ee wiilkeeda iyo duruufaha kale ee nololeed ee haysta ayaa dadka Soomaaliyeed ee walaalaheeda ka codsanaysa in la caawimo. Waa 5 sano ee xanuunsan, 5 sano isbitaalna waan u waayay, meel kasta waan la maraa waan soo waayay, mahaldihii jira waxna waan ka waayay hay-adda. Waxaan rabaa walaalaha muslimiinta inay isoo caawiyaan, ruux iska dan la waayaa oo yar, haddana gabar oo maxay oo iska yar. Waxaan rabaa walaalayaal inay isoo caawiseen oo cunugaas abreshin ay ku soo geseen isbitaal meel kasta inay la aadiseen aan rabaa. Waxaan ka codsanayaa hooyada Soomaali iyo aabbaha Soomaali, waxaan ka codsanayaa iyo wiilashada Soomaali iyo gabdhaha Soomaali, waxaan ka codsanayaa inay isoo caawiyaan, isoo caawiseen oo Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yiri aal isku naxariistaa inay ii naxariisatiin aan rabaa. Cabdiqafaar aabihii Shukri Cabdullaahi dhaqane waxa uu raacaa ari ay isku darsadeen qaar ka tirsan qoysaska xeradu si uu uga helo xoogaa dhaqaale ah oo ku kaba nolosha qoyskiisa. Waxa uu codsanayaa in la caawimo si uu Cabdiqafaar dhakhtar u geeyo. Wiilka yaraa muddo in badan oo 5 sano naga xanuunsan, anigana arigaas aan raaca oo hadda meesha joogo, aan rabaa inaan raaco isla haddaan. Marka cunugii uu iska xanuunsan yahay xanuun macnaha oo ma aragta hadda annaga aan awoodin, marka cunugii dhakhtar iyo waxbu u baahday dhowr meelna waa la geeyey oo macnaha isbitaal, marka lacag adiga ku dhadhow ilaa dhowr milyan 3 milyan oo lacag ah oo lacag Kenya ah ayaa lagu qiyaasay. Marka cunugiin wuu xanuunsan yahay, waa nin jiifka lagu quudiyo ilaa 5 sano uu jiraa, jiifka gogoshaasa la saaray, waa un laga soo dejiyaa xanuun oo macnaha abreshin u baahan yahay. Bulshada muslimiinta islaamka meel kasta caalamka ka joogaan, waxaan weydiisanayaa, ku codsanaa inaan insha allah cunugaas naga garab qabtaan xanuunkiisa. Ilaahay baa ma aragtay xanuunka keenay. Mukhtaar Subaan Dhaqane oo ka mid ah culimada xagar dheer ayaa sheegay in qoyskeen ay u baahan yihiin caawimo si ay dhakhtar ugala quustaan wiilkooda, noloshoodana wax looga bedelo. Ka soo qaada wiilkan yare xanuunsan inuu yahay mid idinka dhasheen, kuwa aad dhasheen oo kale la mid yahay, ka soo qaad cunugaaga oo xanuunsan, isla markaana aadan u haynin waxaad ku daaweysay, waxaad isbitaal ku geyso, qof walaalkii ku soo caawiyo dareen inta leeg ama farxad inta leeg baad farxi lahayd. Kaasoo kale ka soo qaada kuwa dhasheen uu la mid yahay, marka Ilaahay dartii u soo caawiya, waxaan Ilaahay idinkaga rajaynaynaa waxaad ku caawisaan maalin aan maanta ahayn inaad heli doontaan insha allah. Axmed Cabdullaahi Jaamac, Axmed Deere, Jubaland TV, xeryaha Dhadhaab.